mawduucid hal qodob baan doonayaa anugu inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah mid shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaduba ay tabayso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa imikaan laga hadlin, golihii wasiiradu magacaabay iyo barasaabadii oo shalay ay u dambeysay. Golaha wasiirada ee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin. Waa hab aan u aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Waa arkayseeno gobollo dhan baa ka maqan. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliishaanu dambiisiin doono, xukuumadda time siin doono, laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisinkaynu qabanaynaa, bisinka faatixadaynu marayna, in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay ku asturo faatixadaynu marayna. Madaxweynana waxaan leeyahay qalinkaaga kan ku xigay ee soo bixi doona madaxweyne ka fiirsa baan ku leeyahay. Dadka inta ku ag joogta una xasuusan agtaada joogta eed aragtida ku xasuusanayso, laakiin waxaad u eegtaa cadaalad u eeg gobollada bariga iyo galbeedka. Waa arkayseeno shalay qabi ahaayeen, kumaynaan arkayn. Gobollada dhexe laftigooda qaar badan baa cadaalad darro tirsanayo aanaan arkayn iyagana in loo magacaabay. Marka waxaan leeyahay maanta bisinkeenu qabanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa shacbiga, waxaan leeyahay bisinka ha loo qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynuhu dee waa run najaxow melihiin ha naga tala geliyo, laakiin annagu xisbi mucaarada unay waxaan u taagannahay inaanu shacbiga reer inaanu xukuumadda ku ilaalino inay cadaalad samaysay iyo inay cadaalad darro samaysay. Anugu halkan ka hadlayaa waxa weeye madaxweynuhu muu samayn cadaalad, wax layidhaa muu samayn, golihiisii wasiiradana cadaalad may ahayn, agaasimeyaashuna cadaalad may ahayn intii uu magacaabay, barasaabadii shalay uu magacaabayna cadaalad may ahayn. Ta kale xagga xulashada laftigeeda kriteriyadu ku doorteen waan dhaliileen. Xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin inay cidda dulman u hadlaan, cadaalad darrada madaxweynu sameeyeen inay xisbiyadu afkooda ku hadlaan. Markaa xisbiga u cid qalinka madaxweynaha wuxuu u jiraa inuu madaxweynaha qalinkiisa ka soo baxaya subax kasta inaanu kamarad ku eegno caafimaad qabta, maadaama anagu aanu shacbiga reer Somaliland ka wakiilnay. Annaga imika ku hadlaynaa shacbiga Somaliland afkiisi, waanu ka soo guurnay nidaamkii loo oran jiray qabyaaladda iyo waan ka soo guurnay, waa nidaam dimuqraadiyad bayn maraynaa. Marka annagaa ku hadlaynaa afkii shacbiga reer Somaliland inta cadaalad darrada tirsanaysa. Caliyow, malaa dee saaka misunderstandingka ayaa yar jira baan u malaynaya. Laba option beh madaxweynuhu inuu sameeyo, inuu nidaamkan qabyaaladda ka guuro siduu ololihiisa doorashada ku sheegay, oo uu xul ku soo xulo ha yaraadaan dowlad kooban oo yar. Tii lama hayo. Tii nidaamkii qabyaaladda waad aragtay imika inuu isleeyay habka wuxuu qaybiyey, tii laftigeediina ma jirto, labadii midna waxba kumuu qaybin. Anagu tan dhalayna waa tan. Horta dee ha ku noqon. Sidaaya.
بسم الله الرحمن الرحيم أنا سأشاء وقهر يوسف وحوية أنه وحن دليل سنة قاب دادك أمك عابي وحن دليل شيء أنه كتيد أمك وقهر يسا وحن دليل شيء يوسف نشيك أنه كتيد كما كما تيدو بيالها وكمك عابي لكن وحن دليل سنة قابك وحمك عابي مدحوينه إلى بلوغي إلى إمنك وحن مدائنا يتهي قاب aan oran karo ku nasiibso inuu yiri dadka nin walba xilki xilka uu dhiibay aan u eegin professional iyo waxa loo yaqaan capacity ga xilka uu qabanayo qofku meesha horta marka uu horeysa dhalisha waa halkaas ay ka imanaysa dhalisha labaad waxa weeye haduu taa ka baaqsaday madaxweynuhu waxay ahayd inuu jawaab la yaqaan qaabkii dawladda horena inuu soo dhisi jiray imkana dawladda shacabka reer Soomaaliland uu magaranaysa u dhisan garaysan yahay gobolada inuu si fiican uga wada muuqdaan maadaama aanu ku soo xulan capacity iyo criteria aanu ku soo xulan qofka inay goboladu ka wada muuqdaan ayaanu anagu rajaynaynay taas weeye taa Yuusufna u jeedada Yuusufna halkaas ay ku horreysay Cabdi bigina hadii si fiican wax wada laayeen waan ku taageersanaa laakiin waxaan arkaynaa in sida axmed sheegay habka criteria-da uu ku xushay iyo wuxuu eegayba iyo criteria-du uu eegayba in aan inaan dhalilsanahay ayaan sheegina bismillaahir rahmaanir rahiim saaka waxaan idinku yaadnay saxaafadda ugu yaadnay xafiiskii xarunta dhexe ee xisbiga oo cid annagu ah mas-uuliyiinta xisbiga inaan idinla socodsiino wadciga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo isbedelada degdega ah ee uu marayay maalmahan ama bilahan ugu dambeeyay inaanu idinku update garayno dadweynaha reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda aan uga warrano ka mas-uuliyiin ahaan iyadoo xil weyn naga saaran yahay hadba halka wax marayaan iyo halka hawl marayso annagoo ah xisbi mucaarada oo mar walba u taagan toosinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama aan ka toosino xagga xukuumadda ama aan ka toosino xagga shacabka ama aan ka toosino xagga hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba waxaa jirtay inaynu dhowr bilood ka hor doorasho soo galay lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi intii ka dambeysay oo dadka jamhuuriyadda reer Soomaaliland ay sugayeen isbedelo badan oo madaxweynuhu markiiba sameeyo hawluhu siday u socdaan runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo aan isaga shaqsiyan iyo dowladdiisa midna waxba ka sheegaynin waxaanan ka xisbi ahaan sida shacabka reer Soomaaliland in badan oo ka midi aanay ula dhacsanayn qaabka ay u socdo horumarinta dardargelinta iyo dhisidda qaranka ee ka bilaabmo markii la doortay isaga intii ka dambeysay taana waxaa keenaya wadciyada uu la kulmay iyo siyaabaha uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay shacabka reer Soomaaliland ugu soo bandhigeen in looga bixi karo waa wax iska caadiya marka dowlad cusub timaado ama madaxweyne cusub la doorto in jallaafooyin badan ay yimaadaan dagaalo ehliya oo sokeeye ayaa dhacay waxaanu aaminsanahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aanay ilaa iminka ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay haddana inay dadku tabayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda
أرنت سعر بارك أو ويمي يضو ترتا كان سيدرتا إنتي ومدحوينو تشوغي يدولة العصب سيدا أي شارع يقول أنا دي سوس أي سوس عارين أي شيء جيان أحنا مسنا إلى واحد بدن كتاجين وسعر بركة وحكا قبل لها وحكم وقتا وفتيجا أنا راه ذا جدي ذا وود دراي ماذا حوينه إن أنا دراسات عميقة أما دراسات خبرة نمو إكسبرتي أنا وهاين قاب كأي وحسو حلك وسو صارين حيابها أي كتاجين aanu ka xisbiyahan doonayna tilmaano anagu iyagana toosin uga dhigayna ummada reer Soomaaliland doonayna inay wax ka qabtaan cid kasta wax ka qaban karta waxa kamid ah wax kala iibsiga dalkeenu tijarta dalku dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsada ganacsatada ah waxay wax ku iibsadaan dollar arinta madaxweynaha iyo dawladdiisu ma soo qaadin guddiduna ma soo qaadin wax kasta maanta aad dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto waxa wax lagu iibsadaa waa dollar arinta waxaan leenahay dawladduna waxa ka qabato ganacsatada reer Soomaaliland dib ha ugu noqdaan oo ha eegaan arinta kale ee uu aanu is leenahay uu ka tegey way u baahnayd in la ishaaro wax weeye sarifka dollarka ee Itoobiya ay ku qaadato lacagta qaadka waan muddo badnayn hadda ka hor laynagu soo rogay inay sarif dollar aynu ku bixino lacagta taasoo ilaa 18 baan ay Itoobiya uga furatay wajale dhinaciisa Itoobiya ay maamusho baanankaasna meesha loo keenay dollarka Soomaaliland ka imanaya in lagu shubo qaadka waa dhebel baa laga dhigay baa la yidhi ashuurta ayay yiraahdeen guddiga soo saartay dawladda laakiin waxa ka xun baan anagu aaminsanahay lacagta dollarka ah ee lagu iibinayo qaadka lacagta weyn ama lagu iibiyo Soomaaliland qaadka ama lagu iibiyo sidee ahaan jirtay bir lagu qaata ay Itoobiya ku qaadataa bir waana inagu qasbinaynaa dollar ku qaadato arrimaha iyo kuwa kale oo runtii u baahnaa in daraasad fiican oo dad khibrad leh oo experti dhaqaalaha u leh lagala tashado way ka tagtay dawladdu waxaanu la leenahay dib ha loogu noqdo arinta kale ee aanu maanta doonayna inaan raadin dadka shacabka reer Soomaaliland dareensiino waxa weeye arinta qabyaaladda ee ka soo bilaabantay salaadiinta shacabka kamay soo bilaabnin xagga sare ka soo bilaabantay intii dawladda muse jirtay inta soo baxday baan sheegaya arinta kacdoonkaas qabyaaladaysan ee aadka u foosho xun leh ayaa wuxuu dhaliyay inuu nin keligii guri iska jooga qolkiisa intuu soo xidho yiraahdo dawlad baanahay nin Martin la yiraahdo ayaa ilaa shalayto warbaahinta ama social media waxa la yiraahdo reer Soomaaliland aada ugu hadal hayeen ninka anagu way saragnay uu noo yimi intaan ololaa la gelin halkan noogu yimi shakhsiyadiisa aanu waxba ka sheegi maayo laakiin ummadda reer Soomaaliland oo isku wada dana oo isku wada hadafa oo isku wada itaala waxa uu aaminsan yahay waxaan anfacayn bay noola muuqdeen wuu iska noqday xisbigu markaad aragtidiisu ay ahayd inuu taageerayo u muuqday annagoo aaminsan xisbiga laftiisa inuu beri ka yahay xisbiga uu leeyahay waan aaminsanaa ama waan raacsanaa laftiisa inaanu ma gaarsiinayna annagu inuu halkaa qabay xisbiga laftiisa waxa uu ku hadlay uu qabay uu la aaminse la qabo iyo madaxdiisu xanuunka anaaniyada la yidhaahdo aniga xanuunka dadka qurbaha ugu badana ku dhaca weeye aniga wax walbaba aniga tiraahdo inta qolka soo xidhato waa xanuunada qurbaha laga qaado mid ka mid ah marka ninkaas aniga yidhi intuu qolkiisa isku soo xidhay waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland gudo iyo dabadba fakirkaasu waanu ka raali gelinayna cid kasta uu sheegtay inuu ku matelayo waxaanu la aaminsanahay shacabka reer Soomaaliland qabiil iyo qaran iyo xisbi midna inaanu ku matelin ay tahay wax isaga u gaara qofkii shakhsiyan la kulmay umaana qiimeyn kara ninka la yidhaahdo Martin anigu
أنت أصلاً كسر جبينا يا أنت إذا وها إذا هذا دهنا ليوسف كيسوا حقيقة ورفافين تحسبها